haweenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Ciigad Xuseen Deir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Boh ee magaalada Gabiilay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar in dhawaalaba la isla dhexmaraayay warbaahinta dalka, kuwaasi oo sheegayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu ugu sugan yahay dalka Imaaraadka Carab xaalad caafimaad darro oo la soo dirtay, taasi oo uu ku tilmaamay arrin ay asxaabta mucaaradka ee dalku baahiyeen. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Xuseen Aadan Ciigad Xuseen Deir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: dacaayadaha raqiiska ah iyo barobagandada ah in shirki golaha wasiirada loo bedelay Imaaraadka waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa jirta warar badan oo aad moodo dadka qaarkood inay habaarba ugala jeedaan oo ay leeyihiin madaxweynaha xaaladiisu waa halis, dhakhtar buu ku jiraa, qalliin baa lagu sameeyey, ha loo soo duceeyo. Waxaase waxaan leeyahay madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah buu taagan yahay, waa madaxweyneheennii, waa inu u duceynaynaa, habaarna inagama mudma. Dadka mucaaridka ah ee doonaya inay caafimaadka madaxweynaha kaambayn ka dhigtaana caafimaadka madaxweynuhu kaambayn ma noqon karo. Madaxweynuhu waa madaxweynuhu, wuxuu yahay muxaafid iyo mucaaridba, waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka, cudurkiiyo caafimaadkana ilaahay baa haweeya. Laakiinse halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibaddaba uga sheegayaa anoo afkii madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ku hadlaya, madaxweynuhu caafimaad qabo, wax qalliina aanu gelin, xaalad caafimaad oo magaraysa ku sugan yahay oo xunada aanay jirin. Waxaasina waa warar barobaganda iyo warar dhiila oo ummadda la doonayo in lagu khalkhalgeliyo. Afayeen, ma jirtaa in safarka madaxweynuhu maadaama uu atri waxa uu u tagay si shaksiyana, haddana waxaa ka dhawaajisay in howlaha qaranka qaarkood uu qaybo ka mid a halkaa ka qabanay arrimihii DP World iyo saldhigii iyo arrimahaas bal magu jiraan hadda arrimo lagaga hadlay arrimaha qaranka baa halkaa kasoo qabanayshee. Madaxweynuhu markuu booqasho gaara ku tago ama mid la casimi ha noqdo ama mid fasaxa ha noqdo ama safar u gaara ha noqdo uu dal ku tago, wixii danaha qarankiisa u adeegaya ee uu la kulmo mar walba uu ka howlgalaa, ha noqoto dalka Imaaraadka Carab oo dana badan inaga dhexeeyaan ummado kale oo dalka Imaaraadka ula kulmo, dad kale oo maalqabeena oo dalka Imaaraadka jooga. Madaxweynuhu waxa weeye had iyo jeer wuxuu u darban yahay ama diyaarna u yahay in danta iyo maslaxadda qaranku wax kastay ku aslaxayso uu ka howlgalo. Saas daraaddeed kuma odhan karo madaxweynuhu meel unbuu iska fadhiya waxba ma qabanayo. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Bugaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Gabiilay.